بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دا وضيال كسر دواد برنامج كيني دبك هذا وكوبيا اللباتن كبشة تونة سند اللبكون هي كوبيا اللباتن وحن برنامج كان كجها اللي دونا وحا غيبة بدن وكم إذا ودن كإثيوبيا ما أنت اللوجة دريري دورشدي اللي حاد إيه ودن كإثيوبيا مدل لقاش انترين ايه دورشوين كودن كإثيوبيا كدعيا اسلام مركاسين ايه حريين اسقب قبسية كلا دوان تاس او قيبا كم اذا ودن كإثيوبيا اوهر سيدين او كدع الدقارلو ايه ولبا قلالا سوين إلا ايه هدا كسو عدا قارهان وقويقا قبل كتكريقا وحا ugu dambeyn doorashadaasi oo marxalada kala duwan soo martay isla markaasina xilliyo dib loo dhigay sidoo kale qayb ka mid ah tan dib loo dhigay qaybihii ugu horeeyay ay ka bilaabatay doorashadaasi goobaha ay ka bilaabatay waxa ay noo sheegi doona iyo sida wax u socdo saaxiibkay jaama xasan abdullo geesteyda fadhiya waxay noo eegi doonaa cida ku tartamaysa doorashadaasi cida laga yaabo inay gacan sareynta yeelato ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo goobta uu ka codeeyay arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan ku la faguri doonaa dhowr iyo toban daqiiqo ee soo socda jaamacan ku soo dhawayay markii hore marka labaad bal hadda waxaad ka warantaa doorashadii lixaad ee wadanka Ethiopia Saaka ay bilaabatay gabagabadeeduna xil ay noqon doonto ama goobaha ugu dambeeyay xil ay ka dhici doonto ilaa iyo hadda waxaad moodaynaysa si toos ah u cadeyn waan gali doonaa bal sida wasaaka wuxuu dhaceen iyo meelaha ay wax ka dhaceen iyo qaabka sida uu yahay Ethiopia markan ugu horeen ku bilaabo waxa la og yahay inay tahay wadan boqortooyooyin kala dambeeyay ay kasoo taliyeen kadibna xukun maaragtay kala oo military u yimid doorashadan waxa la yiraahdaa doorashadii lixaad doorashadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad goormay dhaceen بسم الله الرحمن الرحيم ان غودahan baan salaamaya gudahan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ba salaamu allah alaykum ban leeyahay waxaan filayaa doorashadii shanaad doorashadii lixaad weemidano 2015 iyo horta kala ahaayeen laba doorasho anaa joogayba hage joogtay ee meesha la isku dooranayay gudiga doorashada qaranka Ethiopia qayb ka ahaa waaga sayashan iyo anoo markaa ku cusub ilaa xubin weyn oo TBF la soo shaqeeyay meesha maya anoo meesha wadanka markaa ku cusub waxaan markii tagay 95kii oo toddobaad markaan joogay toddobaadkii maalin 8 taan mar inaan ku darsan yaa waxa la bilowday ololihii doorashada oo dib loo dhigay 96 bay deegaanka Soomaalida ka dhacday markaa in adoo marka gudigii doorashada yaa laygu daray deegaanka Soomaalida ee deegaanka gobolka qoraxay degmada maartay shilaabo la yiraahdo markii dambana adigu isla doorkii dambe 2000 ee si gudigii baan ka mid noqday markii dambana ka baxay oo nin dhintay oo ahaa u tartamaya federaalka adigu la shaqeynayay marka adigu labada doorasho goobjoog baan u soo ahaa anigu tii Ethiopia ka dhacday 95kii deegaanka Soomaalida aan jeclahay 96kii inay ka dhacday ee maxaan ku ila adigu bilay ka dambeysay ee iyo tii ka dambeysay labadaba haadir yaanu ahaa ha marka tii dhowr meelad baan kala soo shaqeeyay tirakoobka xitaa baan ka soo shaqeeyay marka qaybta dadka tirakoobka laakiin dad doorashooyin ma ahayn doorashadii koowaad oo kale wuxuu rabuu sheegayay doorashooyinka marka tii koowaad oo kale iyo tii labaad ee aad u joogtay markaan qiimeyno saa wuxuu dhacay cadaalad ma ahayd mise doorashooyin oo waxay ahayd ma ana cidan raba dooranayay ya aniga cidan raba dooranayay waa waxa la ii keenay waxaan jeclahay degmada shilaabo oo kale 24 tuulo yaa maaragtaayto yaa jirtay 24 goob doorasho oo kale yay ahayd meelaha ay codadku ka dhacayaan 24 kaas goob doorasho mid walba laba qof baa loo dhiibay labada qof baa waxay rabtay samaynaysa waraaqihii unba beeshan lagu soo guri waa hadhowna tunka unbaad ku soo qaadan nin kala baxay magaalada shilaabo ama jirinba balbalooyin magaalada shilaabo kale anigu waxaan ku bixinay saddex musharax ahayna intii nagu soo hagaagtay degmada magaalada shilaabo gudaheeda ah saddexdii musharaxay tartamaysay aduu 9 qof baa tartamaysay saddexdii la rabay in la doorto balbalaan loogu buuxiyay marka qofku banaan waxba lama aadinba mid walba balbalaan buu la aaday marka doorashada dhan baa waxay iska tahay wax iska maaragtay in waraaqaha meesha la geeyo haddana la yiraahdo waa la codeeyay muhiimaddu waa in waraaqaha meel la geeyo santuuqna meel laga laalaadiyo laakiin in la codeeyo iyo aan la codeyn wax macna wax dan ah oo laga leeyahay haba yaraatay ma jirto qofka dooran lix bilood ka hor buu la sii doortaa ase ahaan jirtay waayo marka sidaa unbay iska ahayd dad waraaqaha buuxisa adunbay gacmaha ku daali qofkii dalkan iyo dowladan u dooraa wuu u dooran yahay xisbiga
marka hadaan la codeeyo iyo hadaan la codeeyninba wax macna ah oo ay ku fadhido haba yaraati ma ay jirto anoo labada xilli baan maartay midna markii ay soo dhaweeyd baan ka baxay oo waxa wakiil u noqday een in dhintay oo u tirtay een lihi jiray een sarah een maxan dhahayto magaciisa hadda waa iga maqan yahay qolada mid reer qabridahar oo kulaha hotel kulaha qabridahar oo nin qiimo badan aha oo maxan ku xilliyadaas een meesha ka baxay ya waxaanu aha een ina kabare waxaanu aha wakiil marka waxa weeyaan doorashadii Ethiopia wax iska caadi oo iska yaqaan aad waa maasantahay waa yahay doorashadii markii isbeddelba wadankii ka dhacay hadda waxa la leeyahay waliba saxaafadda caalamka qayb ka mid ah waxa la leeyahay doorashadii ugu horeysay abid Ethiopia oo xor iyo xalaal ah ka dhacday ya ka dhacay samanta looga dareeray ee sida VOA-da oo kale ay ku warramayso ee marka aan fiirino doorashada maanta ka dhacday ama ka socota aan ilaahda Ethiopia ee qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo deegaanka kale sida Hareerada iyo maaragtay tikre oo iyaga xaalad gaar ku sugan iyo waxa soo dhindiba ya maartay uga dhaceen wax cod bixin kama jirto goobaha ay cod bixintu ka jirto xamaarada iyo oramada qayb ka mid ah iyo Addis Ababa way iyo deegaanada kale ee maartay shucuubaha kale marka aan fiirino saa wax socda horta waa doorashadan waa doorashada ugu dimuqraadiyad sanayd ugu cadaalad sanayd ugu qiimaha badnayd wey sideedaba Ethiopia ba doorasho ka dhacda sababtoo ah halina ku tartamaya hal nin ha ku tartamay marka waa cadaalad waa dimuqraadiyad waa sinaa waa doorashadii ugu cajaabsanayd weeye ee dhacdaba kuwii hore ee TPLF ta ama EPRDF markii la dhihi jiray waxba isgalab yaa jiray oo bahashu hadaarad waa siyagaaba dadka leenayay hadaarad maya waa aqli bay ku dari jireen marka ma doorashadii kuwii qabanayay ma tan dhaantay laa ma tan waa tii ugu cadaaladsanayd hal qof baa ku tartamayaba dadki kalaa waxa kale waxba kama jiraan maba jiraanba feer deegaanka oramada oo laga rabo 200 oo xildhibaan aan ku sheego aan dhameysto horta deegaanka oramada saddex meelood marka loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka Ethiopia ee 500 iyo 900 xubnooda saddex meelood yaani meel wax ka badan ba ka soo baxaya waa 200 iyo siyaada xildhibaan waxa ugu yaraan waxa ka soo baxaya ama ku dhawaad way fahmaysaa waan malaynayaa hal nina oo nin kale la tartamahayo kuma jiro degmo walba hal qofaha ka sharaxan miyaanay ahayn marka doorashada ugu cadaaladsanayd ugu dimuqraadiyadsanayd ee ugu qiimaha iyo badnayd oo aan wax isriixriixa ka jirin ee lagu wada qanacsan yahay deegaanka soomaalida ii kaadi doorasho kama dhacay deegaanka soomaalida kama hadin baanu deegaanka oramada ka hadlay deegaanka oramada marka aan fiirino meeqa xisbi ku tartamaysaa hal xisbi BB OBB baa ku tartamaya orama bibolis maxaan ku dhahay prosperity xisbiga laga qayliyay haye wakaasa cirka ka soo dhacay barwaaqadii iyo baraarihiiba garbaha ku wata waka oo abi batalay waha waa xisbiga abi way adsabaya ku tartamaya adsabaya waxa ku tartamaya waa meesha kaliya ee dhaqdhaqaaq iyo qeyladu ay ka socoto weey waxaa meesha ku tartamaya 4,500 xisbi ha ya 4,500 xisbi iyo xisbiga BB oo 4,600 ku ah 4,600 ka xisbi baa ku tartamaya waxa loo tartamayana waa saddex oo laa marka hal xisbi hal nima doora tii waa ardi sababa ardi sababa waligeed ma moogtay xisbiga talada haya Ethiopia kuma guuleystay Soomaali inta badan marka xaqiiqda laga hadlayo waxa ku guuleystay kolba qolada macaan laakiin waa caasimadii waddanka Soomaaliya waa caasimadii hadday 4,600 xisbi ku tartamayaan soo meesha ma dhaafsiisna 4,600 xisbi inay maxaabiis ku ahaadaan Addis Ababa maxaa keenay looma baahnayn waxay ahayd inay ka tartamaan meel walba meesha 4,600 xisbi ay ka tartantay Soomaaliya haa meesha 4,600 xisbi ay ka tartamayso waa magaalada Dirdhaba iyo magaalada Addis Ababa haye wakaasa tii waa caasimadda iyo caasimadda labaad haa labada magaalo un baad dimuqraadiyadii maxan ku yaa iyo dictatorinimadu ka jirtaa oo maartay doorasho aan loo baahnayn ay ka dhacaysaa inta kale doorasho dimuqraadiyada oo cadaalada oo tii ugu qeyb fiicnayda yaa ka socda waa fahmay marka dhinaca kale aanu qaadanaya labada magaalo ayaa wax maaragtay doorasho ay ka socda waay waxaan arkaynay dhinaca xamaarada marka aan fiirino meeqa xisbi ayaa ku tartamaysa
أنا أرى دور حزبية كتر تماية سيد اللي شيء وهذا صدق أفر حزبية أزمة يو بي بي يو يو واحد كله إن ويان مركا كون وحمار ماشان ديان كحمار ذا لبقو دي دور شو يلي بده ولا ذود بقى كتيرته محيك لي مدوا مدي عادي جاهي إثيوبيا مدنا ومد كله عد ولا تأن لأقوانين ياوت وكاب أود بدل بقو دي دور شو وحليه عوض أبي أحمد يدور الديسي tan aad iga sheegay kala yaabad tan kalena waxa wadaa gudiga doorashada qaranka Ethiopia bartukan baa wadaa ha tan kalena cid wada talama yaqaan laakiin waxa wadaa ciidanka iyo military iyo maaldo military mudaharaad haya maarkta oo sawirada abi wata ha military mudaharaad haya oo qeylinayo abi ahmed waa wadaas ku haya oo sheegahay wax aan la aqoonin abi ahmed hadda hayarsan hayle oo macrabe oo jeedadka maraya iyo qoriyihii iyo sawirkii abi ma isku wataan أبي بيقول مظاهرات هيا، ولا سوادت. مركب ولا بقول دي دورة شو اسكوها لسان معارض كي ماشي تشوجي ديان كأحمرض وكهذا وكقليان بحاله لهوله نوات عليه. قلنا ولا بهوش هذا وادته ماشين بسنتوخ هم بينه وبلنا. وياه سنتوخ لا ترين دونه هوا كه. مركب لا بدن قدي ما لا بس سنتوخ كلاريانة. لا بس سنتوخ كلاريانة يعني طبعا. سوابق حفيز والبا. oo laha gudiga doorashada Ethiopia boordi wax noocaas ah loogu yeeray oo boordigaasi leeyahay xafiis kala ka afurano kaba awood badan ba oo intu kanu qabanaya qabanaya waraaqihii buu bixinaya suulkii buu qaadaya dadkii baa la qoraya qofkii baa laba kaar buu wataa way marar gudhiinaya xisbigiisa sama ka waran saameyn telebi ku leeyahay xaqiiq ka tartamayay ka jiray kuwaas saaka waxa la arkay odaygii oo codaynaya iyo maaragtay isagoo waliba hadal la sheegay oo u muuqday inuu awood badan u kuleeyahay doorashada Ethiopia Mirare Gurina ha Mirare Gurina waa gudoomiyaha horta xisbiga la yiraahdo OFC Mirare Gurina waxa jira odaygii waxa jira odaygii kale waxa jira Burhanu Naga marka aan dadka aan yar ka dhaadhicay horta ninkii hore ah Mirare Gurina horta waa gudoomiyaha xisbiga OFC waa oromo federalistic congress ha way qaadacan doorashaday totally waa xisbiga ugu awooda badnaa guud ahaanba dalka Ethiopia ee mucaaradu ahaa xisbiga Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba ay ka tirsanaayeen buu ahaa OFC ha una lagu waday maaragtay waana hubaal baahay 900kiiba 90 doorashada deegaanka oromada inay iyagu heli lahaayeen wixii kalena Ethiopia ay maaragtay la qaybsan lahaayeen marka kuwaas iyagu waa dhinac ay u bateen odagan Burhanu Naga horta aan wax yar ka hadlay wuxuu ahaa 2005 xisbigii CUD la dhigi jiray ninkii gudoomiyaha uu ahaa waagii uu yiri Barakat Simon balan qalqalinaysa axmaarada ah meesha inaan maxan ku dhahay taa qori caaradii ku qabsanay ana qeyla ku qabsanin baa ka maqan waagii uu yiri bay ahay ee aan jeedka Addis Ababa lagu laayay 500 qof saacad gudaheed ee xisbigii CUD odagii hoggaaminayay buu ahaa waxa ku guuleysteen doorashada ee codad marka magambood sanan biga horeysay waa gimbood CUD ba gimbood sanan u dalacday markii ay doorashada ku jireen codad badan bay heleen dadku EBRDF bay nacbaayeen Addis Ababa iyaga laga doortay deegaanka Axmaarada iyaga laga doortay meelo kale iyaga laga doortay codad badan bay heleen codadkiiba laga shubtay markii 900 iyo 7 iyay ku soo baxdeen qolada la jiray EBRDF markay mudaharaadayeen waatiid maartay kimbisha laga dhigay marka xilligaas ayuu cararay jabhad gimbood sanan la yiraahdo oo hubaysan buu Eritrea ku sameystay meelaha ay adigu wax ka tuurtuuri jireen isaga dhalashadiisu ma aha axmaar waa dadkan la axmaarayay wey axmaar ismood wey waa qoladan maxaan ku yiraahdaa waxa la yiraahdaa uraage iyo kasoo jeeda laakiin waa ahad qoliyahan waxa weeye nacaybka maaragtay federalismka uu ku maaragtay weyn yahay wey wuxuu aaminsan yahay xisbi ahaan hadii Ethiopia uu ku guuleysto in la soo celiyo Eritrea oo ay Eritrea aysan ka bixin Ethiopia marka wuu soo galay xisbiga hadda ugu itaalka Rome buu waqti xaadirkan hoggaamiyaa oo la yiraahdo Azema soo galay deegaanka Axmaarada marka waxa uu ka helay
بقول كي بتبان أما بقول كي بشن أما بقول كي ولا بعدين واحد دوني بهن نقطة أرم أرم هذا ويسك سو عيرين أدي سببها قولي كل يوحبا أدو سكول إيريان هي إن حوجا لنا أنا أحمر هذا ويكتر كوريسا أو قف كي قف أحمر عادية معها أو مرمر بوسو أحمر هذا نفتر كذا يدربها أو مرت أميسا مركب حوالين ماشة قلبا قلهم بجدا لكن أركتيرة أما سياسة أهم وحي سوا فقسيهن أو واحد بدن كمل يسنيهن قوم يد أحمر هذا اللي جاده حس بيجسنا أود وكتاعين هاي أما وكوش قيها وأحمر مركب وعدي وعدي جاسو ما غير ميرو كعدي حقا تاجران وهلية وأنا ضدك كل أولين يا إثيوبيا عند النت وحلي هذا أما ينتري جوفرمنت إن إثيوبيا كهنا قادو أو سيدا ده أن واحد فدراليسما رب هناين أو حزب هالسيزو ها مستفع أكتر يا سيا أسكو مارك تي أركتيا يا مدحوينه هنا بركة يسام ما مدحوينه هو أركتيا ما بسني أسكو باب تلفزيون كله سافرست واي واحد حل هراي مل بديو هو كعذين لها موقته. اللي سببه ما أنت إلى ظهر كي جينا كبيري. مركا دور الشادي يودع يسي يجيه هو بيري برواقة دي بهير جلس. ها. كاسة. مركا يسوي الرلاما بحنا بقينا عذية بقى. ده عذينا نسيبك. لكن ماشي وكسر وقاست ورقدها. أوكي. مركا أن كب حنا مجامل هذا عادي أن ورهنه. جامع ودور الشادي نحلق في ليه. إن أرتها عادي بنو هذينا وواحد نبقى أمبلكا هذينا. لكن doorashadan waa doorashadii ugu cadaalad sanad Ethiopia aniga aragtideeda dhinaca kale marka laga fiiriyo beesha caalamka iyo aragtida dad badan ay ka qabaan in waa doorashadii ugu liidatay waa sababto ah marka la fiiriyo qaabab farabadan marka la fiiriyo doorashadan wax taageero caalami ah oo ay haysato haba yaraatay ima jirto waa nin dooran doorta in waxaan filayaa Soomaaliya doorasho waxa alaahuna xaristay jaalib xan siyaad barre madaxweynaha umada Soomaaliyeed ya doorasho wuxuu qabtay moogta doorasho qaban jiray todoba sano marba doorasho la qaban jiray moogta todoba sano marka doorasho la qaban mid baan soo gaaray oo tii aanu maayn 87 inay ahay ya wan garanaya xaafada aan deganeyn baa waxa ku dhaganay laanta October meel ilaahay talaax bay ahay moogta anaga iyo guriga marka meelaha waxa lagu qaban jiray doorashooyin kale santuuqada waxa la keenay jiray orientationada iyo laamaha iyo yaani degmo walba waxa leedahay أنت أصل حافظة حافظة تلاح دجحتور إن محن كاسة بالبلارة إن محن كده هذا تشير كله إن وحياه بنوع عسي دقمة هذا ككوبني دقمة مركا حافظة دي بهدنا أنت أصل لامه يا سيلة أنا مركا لانت أكتوبر يعني دقيني مركا جوري لانت محن كده هذا تمام مركا لانت وشو يجوري نجا سكود دقنا أضيف جدًا كقلبات كوحبرشة ذا مقدشة قبل كبنادر هايستي تهليل عبد التهليل اللي يلهذنا حاول وان سكوب الجنين بركة هل كاسة وحال كينا يا لباس سنتوخ موقت يا لباس سنتوخ بالله كينا يا لباس سنتوخ مدو حا هرتا بالكهر دورشة ذا إنتن لقاري يا جريها الله رينشين جريها دان والله ولا رينشين waxaa lagu qoraya marka laba calaamadood ama laba magacba lagu qoraya ha riinjiga guri marka la mariyo guriga waxaa lagu sawiraya laba santuuq baa lagu sawiraya darbiyada guriyaha weey iyo laamiyada meelaha aad u maartay laba marka laba ugu sawiro een labada sawir waa laba santuuq oo labada santuuq ee codka ah laba santuuq ee codka mid waa blue midna waa yellow huruud bay Soomaalidu tiraahdaa bas ki blue ga waxaa lagu kor qoraya ha blue ga ها بلوغ ودورشة الله بلوغ كتب لعدو انتو ها بلوغ ها هرودين وحلوغو قرية مايا هرودة ها بلوغ مايا هرودة وانا دورشة اوغو دالك دورشة كده عايسة مارك بلوغ يال هرودة ديدوي ها لما دي سنتوخ دربيادة دور بلوغ كوهر روسي سوراي يا وحال لكن أريتيشنة دي يماريه اللامها يا دو قابيه لو تلا قري دورشة دو نكاد عضو استيشنة دي ها قاب والبا قاري إلتشي اه أما محامكو إلا هلايت أو شباق لا يا الله هردي
meeshan qoladii fadhiday mid aan baa garabka ku sii qaban oo qolo kale banaanka joogto oo hangish iyo wax la dhigi jiray ma aqaan yaa lugu sidii oo gaari shabaqlo meeshan taa oo baraha in baa lagu dhex gelin waa lagu soo xiri 12 ka maanta inta doorashadaasi ay socoto kii buluu huruuda ku rida gaariga shabaqlaha aan baa la saari gaarigana meesha laga ma dhaqaajinayo waa lagu aruurin maqribkii markay doorashadu dhamaato yaa wixii shabaqlahii hadii shabaqlahan buuxsamo mid kale la keenin marka ma la fasixi marka masaxdana xabsi baa ma xabsi baa la geeyin oo dhaqan celin baa loo sameeyay oo kacaanka laga soo dhaadhicin oo maxaan ku yiraahdaa inay yihiin maxaan ku yiraahdaa ay tahay kacaan diid yaa lagu shaarootay inoo 6 bilood waxa loo furay maxaan ku yiraahdaa ay tahay oo kacaanima ama wala soo hanuunin ku yaa hanuunsan bay marka 6 bilood kadib yaa la soo deynay haa oo kacaankii tunka kuwata oo hadaad ma indhaha faraha kaga gelin hadaad wax la timaado marka doorashadani waa waxa weeye waa haa buluuga ma horooda weey tan Ethiopia haa caalamkuna saas ay u sheegeen wax loo dirsaday ma jiro kormeerayaal caalami oo yimid hal yili 45,000 oo kormeerayaal ah ayaa joogta la yiri dugudiga doorashada qaranka Ethiopia 45,000 ee kormeerayaasha ah cid ay ka socdaan lama yaqaano 45,000 oo kormeere ya goob joogayaalka ama muraaqibinka ah oo maxaan ku yiraahdaa observers ah oo ka maartay indhaynaya way sidoo marka waa soo koobayna seed marka u aragta doorashada inay ku socoto aanu arkaa sidii loogu talagalay inay ku socoto marka xisbiga BB baqalkiiba baqal aad baan maasantay deegaanada laga reebay sida Soomaalida oo kale maxaa u talaayay deegaanada laga reebay deegaanada hadda wax soo kordhinaya deexta ay ka tagaan ma aha waa hereerida oo ma aqaan laba qof iyo waxba ka soo baxaysay Soomaalida waxa ka soo baxaysay 23 yaa ka soo baxaysay mata kalena xabad baa ka soo baxaysay marka wax looga baahan yahay ma jiro kuwa sida lagu dhaafay ahay iyo tigreego oo sodon iyo wax iyaga marka hadda maxaa u talaa maxay sameyn doonaa iyaga waxa u talaa dee way iska joogi sidii loogu taliyo bay arkayaan mooyaane wax macna ah oo hereri iyo Soomaali ay iyo tigre iyo ay u leeyihiin Ethiopia ama matakal ay u leedahay ma ay jirto Ethiopia baarlamaankeedu waa 500 iyo siyaado weeye waa 5.9 weeye 500 iyo 9 xildhibaan weeye 500 iyo 9 ka xildhibaan 200 iyo wax waxay ka soo baxayaan deegaanka Oromada 170 ku dhawaadna waxay ka soo baxaysaa deegaanka Axmaarada isku geyntaadu 370 Soomaa marka Oromada 200 iska dhaxdo 170 aad Axmaarada dhaxdo 370 Soomaa iyo dir dhabo iyadana wax ka soo dhowr ka soo baxayso marka way idishahay ba aqlabiyadii waxa deegaanka Oromada sidiisa aqlabiyad ku ah way marka xilligaas baarlamaanka soo baxay ba hadana ra'iisul wasaare sii doornaa kuwaas ra'iisul wasaare mudane in maxaa ka magacis abi axmed cali kama uu cimaamadan yahay anaga ba dooranay ba saan ana codkayga siiyay ba abi axmed cali guuleysan ma aad ba ma santahay waa yahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa qodobkan tan iyo kulan dambe nabadgelyo